مناسبات دانی سیدوین لوسو قاسمی او هاید مید ای حلال که کلا کلوری گیین گدومی هوری هاید دا شغال ها پروفسور محمد محل بقره ای گدومی ها عصوبی ها دا وسو مگا عابی مدحوین ها سومالیلان شرماکه احمد گیلی ایا کرد عدای هول که وزار داری مها گوده ها وحانا مناسبات دانی کسو قیب گلی وزیر رو گدومی ها محکمه دا سره اقوی هنو علماء دین سنادین حوین دلنی رو ی مرتی شرف کلدوان و گورین و حمد شاسک هدای شیخ محمد dan gudoomiyaha jaamacadda amuud professor saleeban ahmed guleed wasiirka deegaanka marwo shukri haaji ismaaciil bandare gudoomiyaha maxkamadda sare aadan haaji cali ahmed agaasimaha maxaad ka toobarka hay'adda shaqaalaha iyo gudoomiye ku xigeenka hay'adda shaqaalaha waxaan dhamaantood halkaas ka jeediyeen hadal isugu jiray soo dhaweyn gubaabo duco iyo dardaaran waxaana kamid ahaa hadaladoodii waliintaalay soo ku noola وما ذي كواذي في الوريثين عن تصغير القرية في تالي ولي جاي شغل دوليين ما قبا لكن أرميها خير جاء أيان دولد يشعل فاك ساعدنا وحي عن قبا كرنا وحان سيرنتي على هاي ذلك أردن هي هذه السنين نود حاجة كان الله ينود وناش أنت هذا تقول بمانتا هي واحد لقاها ضياء هي هذه شغالها ee masuul runtii muddo ka soo shaqeynayay oo maanta xil kale ino qabanayay iyo masuul cusub oo xil cusub ino qabanaya oo xilkan maanta ino ka wada hadlayno wax weyn la wareegay xafladan markaa la isugu yimaado waxyaabaha ugu muhiimsan waxa ka mid ah in tarayto saarana la isasiiyo in la isna duceeyo inta ugu muhiimsan waa inta hadal xikmada oo la yiraahdo الرجل ذو علو الهمة ينفع الله به الأمة نين كلياتا او همجي سوميل سري غارسيسن يهي ايو الله كو انفعا امد ايدل الله كو انفعا شر مارك لفتيسو سيديد يا كنت كا تنكم بو كوسد انتو مدحتويدا جوغي او عيد مدحتويدا غشا وزير ها نقض عيد كستا نقض تاما شعبي او مركا مدحتويدا اما مدحوينها وزير كو حكي دوني اشر مارك سومرين ما جيرين markay waa inaan yaro dhalinyara xagaad ku aragtay xagaad ku baratay kulayda wax weeyaan madaxtooyada horta shaqo qofka jid ma la martay jidiin ma la cuntay soomaalidu wax badan bay yiraahdeen anagu jid baan wada marray ee shar markay jidkan wada marray waxaan ku bartay ka sanko halkuu joogay madaxtooyada horumaha markii anaga la keenay madaxweynaha ku xigeenka iyo gudida taakulaynta abaaraha maantana gudida taakulaynta khayraadka runtii ayaan inaan kaa bartay darmaarke gudoomiyaha cusubna runtii aad baan u soo dhaweynayaa waa nin dhallinyara oo runtii aad u firfircoon hami badan iyo niyad wanaag badanna haya isagana waxaan u rajaynayaa ilaahay inuu fudeeyo shaqada aynaguna aynu ku garab gallo weliba anigu gaar ahaan waxaan ku soo dhaweynayaa xubin buu ka noqonayaa insha Allah haddii la yiraahdo gudiga cadaaladda waxay isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee hay'adda shaqaalaha professor maxamed mixil boqore waxaanu ka sheekeyay waxyaabihii uu qabsoomay intii uu joogay hay'adda shaqaalaha isagoo si kaliya laabana u soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee hadda bedelaya waxay isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee hay'adda shaqaalaha sharmaake axmed geelle waxaanu sheegay in hadalladaasi kala duwan ee madasha laga jeediyay ee isugu jiray ducada iyo dardaaranka uu qaadan doono si daacadana uu gudan doono shaqada loo igmaday jaga wasiiri siiyay waxaan waxaan maleeyna markaa lixda nimba beesha dhaxay haa wax qabta wax shaqaalaha meesha qabta oo gobol dadka kale aan ugu horay sharmaarkana waa kii la goor waa soo badsanay ma maleeyo haddii ay naga kaleeyeen waa way halka shaqaalaha tartan oo la galiyo ma hayn wax kale cadiina aamiin dardaarankiina waxaan ku dhageystay dhaga laabta u daloola oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan weydiisanayaa waxa aad afka qiimaha badan ka tiraadeen amaanta aan u qalmin
ee qalbigiina wanaagsan uu iibeeyay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay fududeeyo inaan qaato oo dhagaygaas qalbiga u dalooshamaan oo dambeynta digniintaad siiseen ee hooy taxadarna inaan si deganaan u dhageysto saaka waan qirsanahay inaanay farxad u nahayn tahay mas'uuliyad إلهي سبحانه وتعالى وحوري إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض فأبينا يحملها وأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا مهي مد أمانة إيا حلك وحان أبندقنا عركة يدلك يبورها مركاسي الديدين مركاسي آذنه كو قاضي قرش العانت درتين إلهي سبحانه وتعالى مسؤولية دا مانتا أذكر بايق وسو يستأكترين أترهدان هبقان ديرو قرب كاغانو نهي إلهي سبحانه وتعالى وحكر شيئا إنه ينوفض ذيو وقدم بيتنا وحال بدن مسؤول حلالك وكل وريتشيي وزيرك وزالة عدالة أحمد فارح عضره محمد عمر عبد الله محمد دارق السار تي في مكان ذهر قيسة.